kalfaligii gulaha deegaanka magaalada Hargeysa uu shirku dominayay. Mayorka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko ayaa waxa ku helinayay xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaanada golahaasi deegaanka magaalada Hargeysa. Kulankan oo saxaafaddu dibajoogka ahayd ayaa markii weydlaaday waxa halkaasi kula hadlay mayorka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko isaguna faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii kalfaligaasi ay kaga wada hadleen mudanayaasha gulaha deegaanka magaalada Hargeysa. Wadooyin hore oo mayn ahaa number one, number two, wadada xeerkoodka iyo wadada golaha waxaan usoo jeedinaya wadooyinka waa wadooyinkii number one, number two markii magaceeda isla garan waayey kurii koobi inuu sameynayay ay sameynayeen wadooyinkii ay geliyeen iyo wadooyinka dambe ay gelinay iyo wixii ka dhiman ka kelinayna dibban iyaga u dhiganayna mase afartaa wado waxaan soo jeedinaa inaan khulfaa ugaashiniina iyo aanu bixino afartii wadada eerpoortka ka timaadaa abubakar sidiiq inu bixino wadada number one kee mayn roobkana cumar bindhaqaa u bixino wadada number two bana cusmaan bin cafaan aanu bixino wadada saldhiga ka bilaabatay inu galisi doono ilaa beerta xoriyadda ilaa magta maxkamadaha aynu cali bin abitaal u bixino. Geesta kale mayorka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko uu ku helinayo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Gacnibaaxa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa booqday biriishka laga hirgelinayo xaafadda Dhagasayn ee ku taalla degmada Gacnibaax. Horeyna waxaa halkaasi xogwaran ku siiyey golaha deegaanka magaalada Hargeysa Sheekh Yuusuf Ade oo ka mid ah guddida xaafadda Dhagasayn ee qaadaanka laxaad kale ka soo ururiyey bulshada ku dhaqan xaafaddaasi Dhagasayn ee ku taalla degmada Gacnibaaxa. Hadday noqonto ka howlgalka biriishkan maanta aynu wada fadhino dhaqangelintiisa iyo arrimaha dambe xaafadda wax walba u taagan iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ama ra'yi ama maal gelisay. Waa arrimaha waqfiga ah ee qofku uu ku darsanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo mara waa ajar iyo xasanaad uu ka helay ayay ka mid yihiin wadooyinku iyo biriishadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha xasanaadka daa'imka ah laga helo. Waxaa laga yaabaa in fara badan oo dadkeena ka midi inayna u fahamsanin wadooyinka iyo biriishyada inay ka mid yihiin waxyaabaha sadaqada jaariga ee qofku xataa markuu dhinto dabadeed ajarkeedu intifaacsanayo. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacnibaaxa isaguna uga mahadnaqay guud ahaan bulshada ku dhaqan xaafaddaasi Dhagasayn iyo sidoo kale guddida qabanqaabada biriishkaasi laga hirgelinayo isla xaafaddaasi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, isaguna uga mahadnaqay sida ay isku soo xilqaameen guddidan iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Dhagasayn. Golaha deegaanka inaynu soo tusno laag weyn oo dhibaato badan ku haysay dadweynaha xaafadda, xaafadda oo halkaa laagtaas oo qaaday caruur badan qaaday dad waaweyn qaaday. Tii ugu dambeysay roobkii noogu dambeeyey madaxweynuhu gurmaday baliga quraac dheer waxa weeyaan meydkeedii qofkii inanteerada halkaa ka qaaday waxa laga soo libiyeeshiina. Arrintaasaa kicisay in xaafaddii ay is abaabusho. Dabeetana waxay sameeyeen dowladda hoose ay noogu yimaadeen maayarkaan u gudbinay xogayaahan goobjoog uu ka ahaa boqolkiiba konton inay bixiyaan dadweynahaasi ayay ku ballan qaadnay lacagtiina isla markii way shubeen. Anigu sheegay dadweynaha xaafadda in arrintani arrintii ahayd wasaaradaha howlaha guud iyo wadooyinka ay sameynaysay biriishada ahayd ay tahay. Haddana waa laga maari maayo go-aanka adag waxa qaatay guddida fulinta dowladda oo Soomaayeer ka horkacayo. Waxaynu halkan maanta isugu nimid xafladda dhagaxdhigga ama furitaanka biriishkan laga sameynayo xaafaddan layla waraaba salaanja. Guntii gabagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayorka caasimadda Soomaaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko, iyaguna u ballan qaaday guud ahaan bulshada ku dhaqan xaafaddaasi Dhagasayn in sida ugu dhaqsaha badan toddobaadkan gudihii laga hirgelin doono biriishkaasi loo dhisi doono xaafaddaasi. Goor gaaban eregey gaaban bay tahay Soomaalidu. Waxaan u mahad celinayaa communitiga xaafaddan waraabo salaanja. Halkan Sheekh Yuusuf wuxuu nooga sharaxay markii afraad inay tahay ee arrintaa lagu kaco. Wuxuu noo sharaxay in laba Irish biriisho hore oo lagala qayb qaatay dowladda hoosena kala qayb qaadatay la sameeyey horta guddida waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum allah khayr, ilaahay baa khayrdan ka siin doona. Waayo wadooyinka iyo jidadka iyo masaajidadu culimaduba ka hadashay marka la dhisayo hadday wado tahay iyo hadday biriish tahayba waxa weeyaan wadada oo laga dugo xumaantu ajarkay leedahay baynu wada ognahay. Sidaa aa sameyseen aad baa idinku mahadnaqayaa wixii hore xaafad ahaan qabateen. Waayo xaafaddan laagtani
صدح دينا عبي كحدا دينا عواو بنانو دينا عاسنا وحا كحيقا بوهوي با كحيقا وحافظ دي ميلا يوب بحضان مالي لاك تاسيني كلقوي سو مكا وحوب دا ينا آد بان اوغنا اي مشكلة دي كواي سو شاء الله تعالى بقول كي باكو تكيا بحسين موي بقول كي باكو تكيا دولة دوصا بحين ايسا شاء الله تعالى شاء الله تعالى وحنا دين بلان قادي نانين ويغن انو ويغن قديسة اي بلا مدونتو شاء الله تعالى مبلاسي عمر الشافي تلفيشي كعلمي قاكل سنتيفية مقالة ده هرقيسة.